kulanti wanaagsan saaxiib yaal. War degdeg oo haatan laga soo gaaray dhulka barakeysan ee Falastiin ayaa waxa uu sheegayaa in ka badan 1,500 oo Israa'iiliyiinta ku nool markaas dhulka xoogga lagu haysto aynay gudaha u galeen guriga barakeysan ee Masjidul Aqsa, ayna kasoo galeen geydka weyn ee caanka ee loo yaqaano Maqribi Gate. Waxaanu eegaynaa arrintan sida ay u dhacday iyo xaaladda ka taagan halkaas. waxaana xusid mudan muslimiinta caalamka ku nool arrintan inay aad iyo aad uga caraysan yihiin, iyo dad badan oon muslimiin ahayn oo markaa u arka arrintan inay tahay gaf. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii dhowr cisho ka hor gudaha masaajidka ay Israa'iiliyiinta ciidamadoodu ay gudaha u galeen, halkaas oo markaas ay dad ku jirdileen ay la arkayay oo dad ku jirdilaya qori dabadiisa, in ka badan 300 oo qofna markaas la xirxiray. Waxaa xusid mudan Israa'iiliyiintu inay ka mamnuuceen qof ka yar 50 sano inuu gudaha u galo guriga barakeysan ee Masjidul Aqsa, meesha Yuhuudda iyaga iyo caruurtoodiiba loo ogolaaday inay soo galaan. Haddaba siday wax u dhaceen ayaan idinla wadaaginaa. Waa idin soo dhoweynaa meel kasoo dunida ka joogaan. Waxaan ku bilaabanayaa muuqaalka. Sawirkan idiin muuqda waxa uu tusayaa muslimiintii oo markaas masaajidka deydkiisa ama courtyardka waxa la yidhaahda jooga. ciidamadan Israa'iiliyiinta sida gaarka u tababaran ee booliiska ayaa imaanaya hubaysan markaas waxay u gogol xaarayaan waxaa ku xigaya, oo markaa imaanaya Israa'iiliyiintii oo markaas albaabka laga soo furay oo da laga soo qaaday. Waa kuwaan ayagoo isku sawiraya guriga barakeysan ee Masjidul Aqsa, isla mar ahaantaasna kana muuqaalkan kale wuxuu ku tusayaa markay usoo socdeen ciidamadaas ayaa difaacaya oo waardiinaya si markaas ayagii muslimiintu aysan markaas isku gacan saarinin. Waxaadna arkaysaan waxaa la socda ciyaalkoodii yararka ahaa, laakiin muslimka 50 sano ka yar ee doonaya halkan ku cibaadaysto, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa ka hor istaagay markaas in ay gudaha u galaan masaajidka barakeysan ee markaa bisha Ramadaan ay Ilaahay ku caabudaan. Haddaba saaxiibyaal, sida waxu dhacay ayaan jeclaan in kadiba geyno. Waan soo dhoweynaa meel kasoo dunida ka joogta. Waxaanu dhalanahay Ramadaan mubaarak. Muuqaaladan aan haatan la wadaagayna haatan ayaa dabka laga soo qaaday, warkan wuu isa soo tarayaa. Laakiin siday wax ku bilowdeen ma ahayn sida hadda ay caawa wax u dhaceen oo keliya. Shalay oo axad ahayd ayaa gudaha masaajidka waxa u galay 912 qof oo markaas Israa'iiliyiinta settlementiga ama degan dhulka la haysto markaa ku nool degan ee gudaaraha iyo guryaha waaweyn ka dhistay ayaa ciidamadu waardiyeen ayaa gudaha u galay. Kuwaas 912 qof ayay ahaayeen, maantana 1,532 qof ayaa gudaha u gashay masaajidka. Oo haatan muuqaaladooda aynu la wadaagnaa arkisan halkan British Somali TV, waxaana la sheegay in ay markaas raxan raxan iskula socdeen oo 21 group oo markaas raxan raxan u socda ay ahaayeen ciidamaduna markaas ay horay ay ka joogeen iyo gadaal, si markaas aan waxyeelo loogu geysanin lagu waardiinayay goobtaas iyada ah. Muslimiinta sida arkiseenba goobta ayay taagnaayeen iyagoo yaaban, waan ayaga iyo dadkii Israa'iiliyiinta ahaa waa kuwa muslimiintii, Israa'iiliyiintiina waa kuwa sida arkiseenba waxayna eegayaan xaaladu sida ay tahay. Dhabcan dadka muslimiinta sida hadda nooga muuqata muuqaalada arkaynay dad hubaysan ama dagaal usoo diyaar garoobo uma ekeen, laakiin inta badan waxaa dhacda markay isku dayaan gudaha inay soo galaan Israa'iiliyiinta iyo muslimiinta inay isku dhacaan. Waxaan jeclaa kore muuqaal kale oo aad iyo aad raftigiisu dareenkiisu wata goor dhow inaan la wadaago, laakiin intaa ka hor maxaa keena laga yaabaa inay isweydiinaysaan sanad walba bisha barakeysan qeybteeda dambe inay isku dhacaan, inay Israa'iiliyiintu ay damcaan gudaha masaajidka inay usoo galaan. Waxaa jira waxa layihahda Passover oo Yuhuuddu markaas ay u dabaaldegto oo caqiidadooda ku salaysan 3 maalmood ayuu Bibleku ama Talmudka waxa layihahda u qoraya in ay markaas Masjidul Aqsa gudaha usoo galaan. Sidaas awgeed ayayna u yimaadaan bay leeyihiin gudaha masaajidka inaan imaano, oo diinteena ayaa qoraysa meesha muslimiinta iyo international law ama sharciyo shuruucda caalamigaba ay sheegayaan goobtaas inay goob Israa'iiliyiintu ay leedahay aysan ahayn dadka keliya oo ku cibaadaysan karaan Masjidul Aqsa ay yihiin dadka muslimiinta. waxaanu kula ognahay Masjidul Aqsa taariikhda uu leeyahay, haddaad akhridi suuradda 18-aad suuradda Isra la yiraahdo سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله قبل أبطة إن إلهي قحصي قرغاس إيه وسلو بركيسين هاي حديث قصار وقتين
aragtiyo rasuulka lagu dheelmay nabadgelyo naxariis shaaca dheh. Hadaba saaxiibi, muuqaaladaas ayay aad arkaysaan ayaa dunidu haysta. Haatan hadallada ugu hadallada badan muuqaalkan ayaa ka mid ah dadkan Israa'iiliyiinta waxay u arkaan inay guul gaareen, ciisena imaan maayo ayay leeyihiin ama soo degi maayo masaaigur, ilaa halkan ay la wareegeen Israa'iiliyiintu ay la wareegeen meesha muslimiintu ay leeyihiin xaq sidaa maahan, halkan waa guul ilaahay, ciisena shuqul kuma laha. Waayahay waxaan jeclaan in la wadaago oo kale oo muhiimadiisa leh. Arrintan ayaa aad iyo aad looga dhiidhiyey caalamka oo dhan ayaana ka hadlaya sida la socotaanba, bal wax yari la daawado. Kisan bu saaxiib, halkan waa London gudaheeda ayay ahayd mudaharaad, maamihii lasoo dhaafay lagu qabtay safaaradda Israa'iiliyiinta horteeda ayay ahayd. Sida arkisaana, boqolaal qof ayaa kasoo qayb gashay oo dhalinyaro fara badan, dhalinyaro u badan iyo weliba dad waaweyn baad arkisaan oo halku dhegyadooda aad maqlaysiin ay leeyihiin wabiga ilaa iyo bad, wabiga Jordan ilaa iyo badda inta u dhexaysa Falastiin way xoroobi doontaa ayay leeyihiin. Dhinaca kalena waxay lahaayeen Falastiin ha xorowda, cadaalada ayaanu doonaynaa. Israa'iiliyiinta dowladda Israa'iil ayaana ah argagixiso waase ayagu hadalka u dhigeen. Haddaba saaxiibyaal, intaas ayaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo koobno wixii kusoo kordha arrintan iyo gurigan barakaysan ee Masjidul Aqsa, halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan muuqaalkan saaxiibadiina wadaaga nabadgelyo.